هم مركو هراسي آدي آدي يا أمها تسنتهين عزمات دا نوفي دي سين إيو كغيب قلك الشركان أوهايو ولو هلا يي أجريكالتشر صوماليا وحي ردان إنتروداكشن يركاسيو مقعي هو حسين حاجي أم حسين معو حاجي وحان كتر سنة هاي أقوني هنالا صومالي أجريكالتشر تكنيكال جروب oo mar hore ay ka hol bilaawday inay wax ka qabato Soomaaliya marka burburkii kadib waddanka waa laga wada baxay aniga waxaan ka mid ahaa dadkii nasiib u yeeshay inaan Canada soo aado aan waxbarashadeedii oo mataqaana master's-ki PhD-ba inaan meesha ku sameeyo qaybtan maxallaha genetics plant breeding markaan dhameeyay kadib in muddo ayaan ka shaqeynayay Canada for almost 12 sanadood Agriculture Agri-Food Canada iyo Canadian Tobacco Research Foundation marka in that process waxyaabo badan oo ayaan horumar oo mataqaana ama aqooneed ha noqoto ama soo saarid ha noqoto dhinaca plant breeding contribution way ayaan ka geysanay kadibna waxa waaye waxaan u soo wareegtay inaan mataqaana ururkan Somali Agriculture Technical group inaan xoojiyo ayaan waxaan u aaday Africa ka qayb galay dhismaha ururka Somali Agriculture Technical Group oo hadda ka howlgalo meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan marka calaayo xaal as a technical group waxyaabo badan ayaan hadda Soomaaliyana ka wadnaa oo shaqooyina oo ku aadan meeli yani horumarka beeraha marka howlaha annaga aan qabano ayaa waxa ka mid ah mataqaana in beerleyda laga caawino xagga technical expertise ha ahaadaan kuwa small scale farmers ama ha ahaadaan kuwa commercial farmerska technical support oo xagga mataqaana good agriculture practices sida wax loo beerto sida horumar fiican loo gaaro marka horena howshan waxaan ka bilaabnay inaan baarno bal ciidda Soomaaliya maxaa ka maqan maxaa wax soo saarku u kori leeyahay maxuu wax soo saarku ugu eg yahay mataqaana waxaan ka badneen 1 ton per hectare markii laga hadlayo galeydo kale whereas adduunkana mataqaana 15 ilaa 10 ilaa 20 ton per hectare oo laga soo saarto markaan ciidi aan baarnay waxaan ogaanay inay deer adaraar yani elements badan inay ciidda ay ka maqan yihiin ay ka mid yihiin phosphorus iyo nitrogenka iyo pH kana inuu aad u sareeyo markii oo durufaha maxaaladda markay saas tahay waxa ku soo baxaysa automatically in mataqaana meesha inay wax ay ciidda ka maqan yihiin inay jiraan oo loo baahan yahay in lagu kaawo markaas ayaan bilaabnay inaan demonstrations wax yiraahdo inaan sameyno demonstration plots oo ku aadan galeyda inaan tusno beerleyda ayagoon isbarbardhigeyno waxa ay soo saartaan iyo say habkay wax u abuuraan iyo habka casriga annaga aan usoo jeedinay marka meesha ayaa waxaa noogu soo baxday in mataqaana wax soo saarka in la kordhin karo saddex jibaar afar jibaar in la kordhin karo ayaa meesha noogu soo baxday dadkiina ay mataqaana ay u riyaaqeen laakiin kolay waxyaabo badan ayaa isku xirxiran agriculture development marka la sameynayo waxa jira wax value chain la yiraahdo mataqaana Soomaaliya from land preparation ulku marka la diyaarinayo ilaa laga goosto ilaa suuqgeynta laga geynayo waxaa ku jiro mataqaana actors ama dad ka shaqeeya value chain kaas haddii aysan isku xirneenna marka waxa dhici karta in wax soo saarkii in uu gaabiyo marka tii ayaan ka shaqeynaynaa in actorskii meelaha joogay inaan isku xirno aan isku keenno si oo value chain-ka loo dhiso ha ahaato xagga galeyda ama digirada ama muuska ama khudaarta marka waxaas oo dhan waxa waaye waxyaaba aan ka howlgeleyno ayay ka mid tahay marka waxa kale noo dheer training badan ayaan siinaa beerleyda ardada jaamacadaha kasoo baxo ayaa xataa ka qayb gala tarinimada aan bixino marka intaas inaan mataqaana abuurno generation cusub oo at least la wareega hawsha annaga aan faraha ku hayno oo hadda aan goor waan retirement ka geli doono marka waxaa kala noo dheer apart from SETG waxaa jiro
كبني هذا عصب أو SETG أي سيستر أورجانيزيشن لقه هو اللي يرادو فيلسن مركب فيلسن وحيك هو الجشاء private sector development mainly in SMA so matakana seed processing unit in SMA so tissue culture lab for banana in SMA so grain quality control lab marka waxyaabaha soo dhan waxa oo ay ka damacsanay filsan inay qabato as a private sector kana inay ku daydaan marka waxa loo baahan yahay dadki inay helaan abuur ama seedling oo tayo leh sababtoo ah waa sida hadda wadaa ugu socdo ama Soomaaliya ku socdo ma jiraan maana tayo abuur fiican oo dadku howlan iyo certification ama quality control measures wadanka kama jiro marka intaas ina dhisno ayaan ugu talagalayna in addition waxa way wasaaradaha la shaqeyna in particular wasaaradda beeraha kuwa dowladda federaalka iyo kuwa state ministries ka ayaan la shaqeyna saan u dhisno policy-gooda regulations-kooda strategic plan-kooda inaan wax kala qabanno functions-kooda inaan wax ka sameyno marka intaasba waan ku hawl jirnaa marka intaas ayaan warkayga ku kubaya waa mahadsantiin.